magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal waxa maanta si rasmi ah xilka uu la kala wareegay maayarkii hore ee boorama saleebaan xasan xaddi iyo maayarka cusub maxamed axmed warsame munaasabadani oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee boorama waxaa goobjooga ahaa wasiir xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda howlaha gudduulka iyo guryeynta bare saabka gobolka awdal agaasimayaal isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka awdal bulshada qaybaheeda kala duwan salaadiinta cuqaasha waxgaradka aqoonyahanka haweenka iyo dhallinyarada kuwaasi oo goobjoog u ahaa hab maamuuska munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen labadani mas-uul ugu horreyntiiba waa halkaasi hadalka qaatay maayarkii hore ee boorama saleebaan xasan xaddi waxaana uu ka sheekeeyey waana caasimadii labaad meyer maxamed waxaan leeyahay horta qodobkaa ha iloobin waa isku haysaa baasha waan xoraynay laakiin yaan faraaga lagala bixin burcana way hanaysay runtii intii dambe saan wararkeeda ka maqlayay way hanaysay laakiin waa saan u xasilinuun hadday noqon weydo caasimad kasbata caasimada labaad dee waa laynagala noqonaya meel baanu soo gaadhsiino waan riisan garaynay dee laakiin waxaa la doonayaa si ofishala si ay u noqoto halkii aan soo gaadhsiinay een dhaafin kari weynay haddaan hadalka saa u dhigo inaad ka sii wadaan caqabado badan waxaanu kaga soo gudubnay golaha iyo iskaashigiisa oo dee waa idinka tiro badan sidaan sheegay in kooban ahayd laakiin maanta waxqabad waxaan guul halkaa ka gaadhnay waa wax goluhu leeyahay wax meyer leeyahay maaha wax meyer ku-xigeen leeyahayna maaha yaasiin iyo maxamed ilaahay aad ku asturaan leh xilka haddii aan u noqdo waxqabadka haddee sidii barsoorku sheegay kuma cusbinidiin magaaladeeda waa ad ogtihiin haddaan idiin sheego wadooyinka aanu samayno waa inta aad marmaraysaenu tirada guud aan idiin sheego waa 4-iyo-tobanka waddo MCH-yada aanu dhisnay maanta waxaan jeclaan lahaa wasiirka caafimaadku inuu joogo si ugu markhaati kaco qorshayaal badan oo waxa jira soo socda waxbarashada sidoo kale intaan iskuulo dhisnay lama tirin karo runtii wasiir qambi uu joogaa maanta wasiirkii howlaha guud degmooyinka qaar waa lasoo dhameeyey masar balaankii waxaa dhiman degmada boorama iyo qaar kale waxaan idiin sheegayaa un halkan idinka caddaynayaa cashuurta degmada ka soo baxda ee laga qaadaa 5.25 maah 5.25 maah siday doontaba howlunto 75%-ka kale wuxuu ku maqan yahay dadka weliba nimba ninku ka naaxsan yahay buu ku maqan yahay dhankiisa isna waa halkaasi ka hadlay maxamed axmed warsame maayarka cusub ee boorama isaga oona dadweynaha ka codsaday inay la shaqeeyaan wixii hore uu tegay waxaan leenahay waxaad fasheeba fasheeba in faatakum qoladiinnii hore qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno waxaa laynoo toortay degmada boorama haddii lahaydha waxaynu ka shaqayn doonaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha bilicda magaalada baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada biyaha caafimaadka waxaan ka shaqayn doonaa maamul daadejin inaannu samayno 4 dowlad hoose haddii ilaahaydha oo magaaladu yeelato shaqaalaha dowladda hoosena haddii ilaahaydha wuxuu ka howlgeli doonaa 4 dowlad hoose markaan ka hadlayno bilicda dhaqaalaha dhaqaalaha dowladda hoose ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa cashuurta ummadda laga qaado cashuurta ummadda laga qaadaana waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo waxna loogu qabto haddii ilaahaydha waxaan noqon doonnaa kuwo waxa aad ku aaminteen idiin ilaaliya idinkuna qabta baahiyaha aasaasiga ah idiinna xisaab celiya ood la xisaabtami kartaan albaabadooduna ay idiin furan yihiin intaasi kadib waxaa halkaas ka sii daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha somaaliland iyo dabcanna wasiirka wasaaradda howlaha gudhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale bare saabka gobolkani awdal dhammaantoodba waxay tilmaameen iminka maayarku wuxuu noo sheegay 5.25 cashuurta inay bixiyaan maayarkii hore ayuu noo sheegay dadka 5.75 ay maqan tahay dee markaa lama heliyo magaalo qurux badan iyo wax alqabta toona lama heliyo dhaqaalo wuxuu ku xidhan yahay cashuurta marka qof kastaaba cashuurta guriga malaa ugu badan oo $20 wax gaadha ayaa la filaya inuu yahay gurigu inuu yahay ka ugu badan 12 bilood qofku mar uma iska bixin karay hadduu ku dadaalo lacag taleerka waa la bixiyaa waa lagu dadaalaa ta iskuulka waa lagu dadaalaa ta biyaha qofku ku dadaalaa laakiin cashuurta dadku way ku adigiin
hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.